xisada iiraan iyo israa'eil iyadoo lagu soo waramayo dhanka iraan in uu ka socdo abaabul ballaaran oo dhanka militariga oo la sheegay jawaab in laga bixin doono weerarkii habeen hore israiil ay ku qaaday gobollo ku yaala wadanka iiraan oo ay sheegtay wa si hadal taaaiba inay ku beegsatay xarumo muhiim ah oo militari lakiin iraan ay ku tilmaamtay weerarkaas inuu ahaa mid kooban inkastoo iiraan ay qirtay in tirada askarta ka geeriyatay weerarada israiil imika ay gaartay aar haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaysa hanjabaadyo kulul oo ka imaanaya madaxda kala duwan ee wadanka iiran waxaynu ku hormaraynaa iiraan waxay dalbatay in fadi deg deg ah isugu yimaado golaha ammaanka ee qaramada midoobey waxaana talaabadan lagu sheegay ina tahay si looga hadlo weerarka israaiil ay ku qaaday iiran iyadoo warku intaasi uu ku darayo in fahigan weli aan la guaamin xiligao dhici doona laakiin iraan ay dalbatay si deg dega kulankaasi in uu ku dhaco dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka iiraan cabaas arakji ayaa waxa uu sheegay waddankiisu inuu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo tilaabooyinka israa'iil ay ku weerartay waddankiisa waxaanuu sheegay in adduunyada u baahanta inay u midoodo sidii loo heli lahaa hanaan lglooga hor tago khatalata nabadda caalamka iyo amniga caalamka ku soo wajahan sidoo kale arimahan waxaisna ka hadlay madaxweynaha wadanka iran mascuud masishkyan waxauu yidri cadowga waa inay ogaadaan dadka iyaga geesiyaasha ah in aysan ka labalabaynin inay difaacaan wadankeena barakaysan oo ay ka hortegi doonaan tilaabo kasta oo lidi ku ah buu yiri xailoonida iyo madaxbaanidairangudoomiyahabaramanka iran maxamedbakhir alibaaf ayaa isaguna waa soo saaray hadal ada culus wuxuuheegay in weerarka lagu soo qaaday iiraan uu ahaa mid daciifa laakiin wuxuu yidri waxaynu kaga jawaabi doonaa weerar adag kaas oo uu sheegay in israa'iil weerarkaasi ay kala kulmi doonto jawaab adag oo weliba deg deg ah oo uu yiri waan hubaa jawaabtaas inay dheci doonto hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxda waddanka iiraan ay ku celcelinayaan jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkaasi laakiin maraykanka ayaa isna warkale soo saaray xogayaha difaaca ee maraykanka loyd awstin ayaa waxa uu sheegay inay uga digayaan iraan inay ka jawaabtay weerarkii sabtidii israeil ey ku qaaday ee lagu beegsada sida hadalkuu yiri xarumo militari oo ku yalla waddanka iiraan waxaana uu ku baaqay isxakamayn isagoo sheegaya in maraykanku uu u taagan yahay xabadkan u garaacayo difaaca israaeil isagoo la hadlayay wasiirka gaashaandhiga ee israeil uf grand ayaa xogayaha gaashaandhiga ee maraykanka waxa uu sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo mudan oo jawaab macquul ah wuxuuna yidhi israaeil waynu galab taagana maraykanka way ka go'an tahay buu yidri taageerada israa'eil iyo xaqa le ina isdifaacdo amnigeedana wuxuu yihi ka labalaban mayno wuxuu yidhi iran waxaan uga digaynaa in talabadan ay ka jawaabto xal duwalmaasadeed oo xiisadda gobolka hoos loogu dhigo ayaa muhiima ayuu yiri sida hadalka uu u dhigay dhinaca kale waxaa lagu soo waramaya golaha

waynu daandaansanay laakiin jug culos umaynn geysan buu yiri inaguna wuxuuyii waxaanu ku hoos jirnaa dhulka hoostiisa hadda intaynu barnaamijka ku jirnay dhowr war baa soo dhacay waxaanu leeyahay maraykanka ayaa iraan waxay ku eedeynaysaa in uu ogolaaday sida xal adan kugu soo sheegnay barnaamijka qubanaha in saldhig milatari oo ciraaq uu ku leeyahay uu isticmaalo sida iraan ay leedahana maraykanka waxay yihadeen isaga ayaa qeyb ka ah weerarkan wasiirka arimaha dibada e iraan cabas arakji ayaa warkan hadda soo tuuray dhinaca kale waxa soo baxaysa war telefishnka aljazre utabinaya oo ah in diyaaradaha dagaalka ee maraykanka ay dyaar u ahaayeen hadii diyaaradadagaasdhigduqeynta ku ada iraan lasoo rido in lasoo badbaadiyo duulayaasha diyaaradhasi waesiaadlka loo yiri waxaana war intaas ku daraya in markanku sia hadalku uu yidhi aanu ka qayb qaadan weerarkaasi laakiin ay diyaar u ahaayeen inay soo badbaadiyaan duoriyaasha israa'iliyinta ee weerarka ku qaaday iraan warkan waa war hadda soo dhacay sidoo kale waxaala leeyahay saraakiil israa'iiliyina ayaa waxay yidhahdeen weerarkii aynu ku qaadnay e iraan uma dhigmin kii ay nugu soo qaadnay kowdii bisha octoobar markii hore mucaaradkaa sidaasi lahaa hadda laakiin hayada la yirad ibc e wararka ufaafisa isral aiolaa wasiirada qaarkoodbfikirkas abaalyiiin weerarka anku aad iran ma dimo anguso lisal laftiged iaimysa dibatda kasoo gaari kara hadii weerar culus ay ku aado iraninkasto warbaahinta reer galbeedku a ledahay goobaha la beegsada waxa kamid ah xarumaha lagu farsameeyo gantaalada nooca blastica ee iran iyo waliba xarumo kale oo muhiim a oo denka militariga sida adalka loodhiga la irnwaaledaa werarkaswmid aciif aoo l war hada soo dhacana waa uu sheegaa in duqeyn ka dhacday magalada ar ee kutaal waqooyiga isral gaaa xeebta qarax duqeyn ah oo xibula soo qaaday in laba qof ay ku dhaawacmeen

ugu yaraan boqol iyo labaatan qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen duufaano iyo dabeylo ku dhuftay waddanka filibbiin madaxweynaha waddankaasi fernando marcos ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan horey loo arag iyadoo welina ay da-ayaan biiri roobab mihigaan ah waxaan uu sheegay roobabku in labadii biloode lasoo dhaafay ay xoogaysteen laakiin afar iyo labaatankii saace lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay robabku inay yihiin kuwo aad u ballaanan dalka ruushka milaterigooda ayaa waxay sheegayaan inay dhulka soo dhigeen saakay waa berigii konton iyo kow diyaaradaha darooniska oo ukrein ay kusoo weerartay gobollo kala duwan macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradahan sideed ka mid ah dhulka lagu soo dhigay gobolka tambof oo afar boqol iyo konton kilomitir u jira magaalada moscow kagana beegan dhanka koonfurta bari farin lasoo dhigay barta telegramka ee wasaaradda difaaca e waddanka ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in lix iyo toban kale oo diyaaradahan ka mid a lagu soo riday gobolka belgrond ee xadka ku yaal sidoo kale gobolada vernisoreal io krisk ayaa diyaaradahan lagu soo riday marakn ayaa la sheegaa inuu taywan ka aqbalay inuu kaga iibiyo laba bilyan oo dolar hub casriya oo ay kamid yihiin nidaamka difaacda ee nasamoo yaqan waaanalahegarintninay caro weyn ku abuurtay shiinaha oo sheegay inuu qaadi doono tilaabooyin arintan uu kaga jawaabayo bacdama xaq uu leeyahay ilaalinta madax banaanida dholaad iyo madax banaanida wada waddanka waxaana ay sheegeen in hubkan laga ibinaya taiwan uu yahay mid halis gelinaya amniga dalweynaha shiinaha